qawadiyaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo na dhagayso wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u aaray guddoomiye yariiso kadib markii maanta gelinkii dambe aad loo dhaawacay afhayeenkii ugu xoogga badnaa taariikhda ee geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Cali Dheere ee Al-Shabaab afhayeen u ah. Ayaa waxaa la sheegay in dhaawac culus ay u geysteen ciidamada qalabka sida ay warbaahinada qaarkood ay sheegayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan isoo gudbinaynaa. Ma noqon doonaa Cali Dheere arrintiisa run sida ay idaacadda ku warantay ee afka dowladda ku hadasha ama qaybta militariga? Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo saacado qaatay oo dorraad ka dhacay deegaanka Shaam oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii maanta ay soo baxday in dhaawacyadii iyo xasuuqii halkaasi ka dhacay uu Cali Dheere ku jiray. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar, ururka 66aad, xaruntiisa 3aad ee qaabilsan sahanka iyo gaafwareega, isla markaana u tababaran sida kumandooska qaranka Soomaaliya, taas oo wacdana ka dhiga halkaasi. Militariga dowladda ayaa sheegay in ugu yaraan 17 dagaalyahanna oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin saraakiil Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalka, isla markaana ay ku dhaawacmeen xubno ka mid yahay Sheikh Cali Dheere, Sheikh Cali Maxamuud Raaga Sheikh Cali Dheere oo ah afhayeenka guud ee xarakada Al-Shabaab. Sheikh Cali Dheere ayaa halkaasi tan iyo markii Al-Shabaab soo baxday uu ahaa afhayeenka guud ee xarakada Al-Shabaab. Warka dhaawaca Cali Dheere ayaa waxaa shaaciyay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo SNA Radio, halkaasi oo maanta ay shaacisay in Sheikh Cali Dheere dhaawaciisu halis yahay. Idaacadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawaca Cali Dheere uu yahay mid culus, isla markaana lagu hayo deegaan hoos yimaado degmada Kuntuwaaray ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu dabiibayo. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada ciidamada qalabka sida ee dhaawaca Cali Dheere. Sidoo kale, kooxda Al-Shabaab ayaa wax war ah ka soo saarin arrintani. Ma aha markii ugu horreysay oo la sheegay in afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere marna la dilay marna la dhaawacay hore loo sheegay, laakiin waxaa mararkii dambe soo baxaysay Cali Dheere qudhiisa inuu soo jawaabo oo yiraahdo hadallada laysla dhexmaraya waa wax kama jiraan. Hase yeeshee, dadka ayaa la rabaa in maaragtay la mara habaabiyo. Cidii dhaawacda ama cidii dishay malahan, waatan aniga aan nool oon hadlayo, ayuu mararka badan soo dhahday. Laakiin arrintan ayaa la sugayaa in ay bogga websiteka ay ku leeyihiin Al-Shabaab ay ku xaqiijiyaan in arrintan ay run tahay. Sida ay wararku sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka war helay dagaal xoog leh oo loo adeegsaday hub culus, iyagoo galbinaya kolonyo gaadiid ah oo uu la socday afhayeenka Al-Shabaab Sheikh Cali Dheere. Waxaana la sheegay in aysan Al-Shabaab ciidamada dowladda ku egeyn deegaanka oo loo galay waddo jid ah, isla markaana dukum daakum laga dhigay. Al-Shabaab ayaa halkaasi kolonyada madaxda ku waday, laakiin dowladda maysan ku ogeyn waddada ay ku socdaan. Laakiinse dowladda ayaa jidgooyo u samaysay sidaba Shabaabka ay sameeyaan inta badan. Shabaab ayaa inta badan wararka loo gudbiyaa marka ciidanka ay soo galaan waddadaas, ayaa dadka meelahaasi ka dhow ay dhahaan ciidamo ayaa soo gala, sida ayaan warbixinta ku helaan. Laakiin maanta ayaga ayaa loo galay. Ma ka badbaadi doonaa Sheikh Cali Dheere dhaawacii soo gaaray ee dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay sheegatay? Mase waa uu beenoobi doonaa? Fadlan subscribe saar oo janaalka wararka ugu dambeeyay la soco, faalladana hoos noogu reeb haddii uu arrintan run tahay. Haddii been tahay, iyo ma noolaan doonaa? Mase wuu ku kici doonaa? Mase wuu ku dhimad doonaa?